دولة الصومالية ايا ورك سو سارتي غرخي كدعي حرونتا قبلك بنادر افر يلاباتن كي بشي لسو دافي اسلامر كان وكو غيري يودي الله ونحريستي قدوميه قبلك بنادر عبد الرحمن عمر عثمان يريسو وركن كسو بحي وزارة امنيقة الصومالية ايا كو سابسانا نتيجة باريطانا دي اي ودين مالميه وقدن بي ورسحافظات كان يسو سارتي وزارة امنيقة الصومالية ايا سيدة نوقرنا وزارة امنيقة قدها او تهرا عيسى وربحين باريسيت هردعة oo ay sameeyeen hay'adaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya kuna saabsan qaraxii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar 24kii bishii 7aad 2019 waxay wasaaradda amniga la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed sida soo socota ugu horeyn dawladda Soomaaliya waxay tacsi u direysaa intii ku dhimatay sidoo kale caafimaad degdeg ahna u rajaynaysa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar dawladda Soomaaliya ayaa cadeynaysa falkaasi inuu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ayaa lagu ogaaday inay isqarxisay ruux dumar ah kana shaqeynaysay dawladda hoose ee Xamar iyadoona kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye shaqaalana ka ahayd xarunta dawladda hoose labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyay in aan la dhameystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayay sida lagu ogaaday baaritaanka labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda wada qaatay iyadoo xogta qaarna ay tilmaamtay in ay tageen goobaha ay maamulaan al-shabaab ugu dambeyn waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaageynaa mar labaad in falkaasi argagixiso ee ka dhacay xarunta dawladda hoose loo soo qabqabtay dad lagu toonsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaasi lana horkeeni doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqa leh ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed maxamed mustafa kalsan tv muqdisho